waxaan ugu bishaareynaa goobaha waxbarashada inaan sameyno kuraas tayo leh. Waxaan sameynaa, waxaan siinaynaa 100% ayaa laga qaadayaa. Waddankeena 75% waa dhalinyaro. Sanad walba jaamacadaha waxaa ka soo qalinjabiya kumanaan dhalinyaro ah, mana helaan fursado shaqo. balse mar walba waxaa jira dhalinyaro la imaaneysa hal abuur ama fikrado ama farsamooyin ganacsi sida Taya Production oo kale oo ay dhalinyaro Soomaali hirgeliyeen. waxaa inay soo saaraan kuraasyadan quruxda badan ee kala duwan sida hal nafar miiskiisa wata iyo kuraasyo kale oo kuraastan oo saddex qof lagu talagalay iyo miiskiisa iswata. waxayna ugu talagaleen goobaha waxbarashada kala duwan sida jaamacadaha, iskuulada, goobaha xanaanada, sidoo kale ardayda guryahooda wax ku baranaya ama home teaching oo kale wax lagu baro. sidoo kale Taya Production waxay soo saartaa ama samaysaa albaawada, hangarada iyo taawarada. waxa ay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bahda waxbarashada ugu bishaaraynayaan fursad weyn oo ay u sameeyeen ama qiimo dhimis weyn. waxaana inoo sharaxi doonaa maamulaha guud ee xaruntan oo aan wareysanay. bandhowahay waad ku mahadsan tihiin qaabka aad nagala soo qayb gasheen bandhigan ay soo bandhigtay Taya Production. magacaygu waa Mukhtaar Yuusuf Cabdi, waxaan ahay maamulaha guud ee shirkadda Taya Production. waxaanu sameynaa kuraasta jaamacadaha iyo amchariska iyo kuraasta iskuulada deski jeeriska oo tayo leh. waxaa kale sameynaa hangarada waaweyn howlasha. waxaan sameynaa kale guryaha birta ee dabaqyada saaran. waxaan sameynaa tababar digital communicationka. waxaa lagu talagalay jaamacadaha xilligan waa xilligii dugsiyada xidhnaayeen iyo jaamacaduhu dib loo qalabeeyay dugsiyada jaamacadaha. waxaan u talagalay, waxaan u sameynay, waxaan ugu bishaareynaa goobaha waxbarashada inaan sameyno kuraas tayo leh. waxaan sameynay, waxaan siinaynaa 100% ayaa laga qaadayaa. 100% kalena waa laga yareynayaa ilaa muddo 4 bilood ilaa 5 bilood. waxaan ugu bishaareynaa jaamacadaha iyo iskuulada inay nagala soo qayb galaan. waxaan haynaa kuraas tayo leh oo kabaasidooda hadda aad u badan tahay. yaala moogaan Taya Production nagala soo qayb galaan, hanan la arkaan kuraas tayo leh sameynay. abuurkan waxaan hilgelinay 2012-kii waxaan ka jirnay Somaliland. waan soo guurnay, hadalkaan soo guurnay, waxaan doonaa inaan gobolada ka sameyno qaybo kale. markaanu aragnay capacity-ga iyo ummadda joogta Muqdisho iyo dugsiyada iyo jaamacadaha ka jira ayaan anagu halkan soo guurnay. waxaan sameynaa kuraas tayo leh oo ka tayo badan kuwa reer beerka ee dibadda laga keeno. marka waad nala arki kartaan sida sawirada idin ka muuqday. waxaan soo saarnaa kuraas tayo leh. waxaa kale sameynaynaa maintenance-ka repairing-ka kuraastan u sameynay jaamacadaha u sameynay inaan bilaash uga dhigno oo 6 bilood bad mar hal mar maintenance lagu sameeyo. marka mogaanina Taya Production shaqo gala. kani aan ku fadhiyo waa kursi iyo miiskiis iswata. waa hal abuur dhalinyaro Soomaaliyeed. kambani loogu magacdaray Taya Production ayay dhalinyaradan hirgeliyeen. waa miis lagu talagalay hal nafar ama hal arday inuu wax ku barto. waa kuraasta guud ahaan lagu talagalay goobaha waxbarashada kala duwan sida jaamacadaha, iskuuladka. sidoo kale dhalinyaradan waxay soo saaraan kuraas iyo miisas kale oo lagu talagalay isku dhigan ilaa 3 qof 4 qof lagu talagalay. waa hal abuurka dhalinyaro Soomaaliyeed. Cabdi Naasir Abduqaadir Saalax, Shabelle TV, xarunta Taya Production, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. abka dahab alaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Alaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Alaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.